calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee beelweynta xawaadla ayaa u sii ruqaansanaya dhanka iyo muqokori wararkii ugu dambeeyay ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay isaga carareen ururkii al-shabaab ee in muddo ah maamulayay deegaanka muqokori warar madax bannaan oo aan ka helayno deegaanka muqokori ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in al-shabaab ay halkaasi ka wadaan dhaqaaqyo u muuqda in ay halkaasi isaga baxayaan ama ay isaga cararayaan kadib markii ay arkeen xuduudda ciidan ee awoodda leh ee ku soo wajahan ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka macawisleyda ayaa dhankooda la soo warinayaa in ay ku sii jeedaan amaba ay ku sii dhow yihiin deegaanka muqokori ee bariga kaga beegan degmada Buulaburta ee gobolka Hiiraan labadii maalmood ee la soo dhaafay dhaqaaqyada ka socda deegaanada hoostaga degmada Buulaburta waxa ay ahaayeen kuwa aad u xoogan waxaana maalin ka hor deegaanka iyo Sooman gaaray wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odawaye Yuusuf Raage ayagoo dhiirigeliyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda beelweynta xawaadle ayaa iminka dhaxda u xeratay qof kasta oo qurba joog ah amaba gudaha jooga ganacsato ah ayaa taageero xoogan u muujiyay ciidamada macawisleyda iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed dadka ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya ayaana u kala harin haween waayeel iyo dhalinyaro waxaana la arkayay ciidamada qaarkood ee macawisleyda dhalinyaro aad u yar oo iminka qoryihii qaatay isla markaasina dagaalka xoogooda halkaasi ka wada si kastaba ha ahaatee beelweynta xawaadle ayaa iminka waxay hormuud u yihiin beelaha Soomaaliyeed ee dega dalka Soomaaliya ee al-shabaab ay dul degan yihiin dawladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa iminka aad ugu faraxsan sida loo ciribtiray ama looga ciribtiray deegaanada gobolka Hiiraan ururka al-shabaab ee argagixisada ah isla markaasina in muddo ahi ummadda Soomaaliyeed xasuuq jireen si kastaba ha ahaatee daqiiqadaha nagu soo aadan waxaa la soo afjarayaa deegaanka muqokori deegaankaasi oo inta badan shabaabka jooga ay u badnaayeen kuwa xawaadla ah oo halkaasi la soo qalday sidoo kalena dad ka soo jeeda deegaanada kale ee Soomaaliya ayaa halkaasi maamuli jiray isku soo wada duubo haddii muqokori laga soo jeesta dhanka iyo jalalaqsi ayaa la soo aadayaa waxaana kaabiga la soo saarayaa deegaanada u dhow Jowhar ee caasimada maamulkaasi Hirshabeelle ilaa iyo hadda ma jirto beel sida xawaadle oo kala hubka u qaadato isla markaasina beel kasta ama oday kasta ayaa iminka afka qabsaday waxa ayna ku hayaan sida xawaadle ay sameynayaan yaa qabiil ah oo samayn kara dhinaca kale ciidamada deegaanka ee loo yaqaan macawisleyda iyo gaadiidkooda oo dagaalkooda u diyaar garoobay isla markaasina la arkayay ayagoo muraalka u dhisan isla markaasina wacad ku maraya in aysan shabaab meel kasta ugu dabahari doonin ciidamada deegaanka ee loo yaqaan macawisleyda qaranka Soomaaliyeed oo wata gaadiidka dagaalka ayaa muujiyay awoodooda ciidan xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Booco oo dhawaan laga saaray ururka al-shabaab ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo garabka helaya ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleystay in ay al-shabaab ka saaraan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan isla markaasina firxadkooda laga dareemay shabeellooyinka taliya Maxamed Qaasim ayaa muddo dhowr bilood ah ku jira dagaalka ka dhanka ah ururka al-shabaab kadib markii dadka deegaanka iyo al-shabaab isku dhaceen taas oo sababtay in dagaalka uu xoogaysto isla markaasna dhul ballaaran laga qabsado ururka argagixisada al-shabaab wararkii ugu dambeeyay ayaa waxa ay sheegayaan in macawisleyda ay aad u faraxsan yihiin isla markaasina iminka ay taagan yihiin aan wada xureyno deegaanada Soomaalida ay kaga jiraan ururka al-shabaab sawirada iyo muuqaalada ayaa muujinaya macawisleyda oo gawaarida gaashaaman fooda hore ka fuula isla markaasina macawistooda ilaa jilbaha ay u joogaan qoryahana wata ayagoona diyaar u ah in ay dhintaan ama ay xureeyaan dhulweynaha Soomaaliyeed wixii warar ku soo kordha fadlan halkaani kala soco wararkii ugu dambeeyay ee al-shabaabka lagu xasuuqayo deegaanada Hiiraan ummad yahay dawladda mar hore dawgii ka halaabay ummad yahay damiirtii dadnimo daaha laga saaray ummad yahay la dandansadee lagu dul noolaado ummad yahay ninkii dili lahay daba gucleynaysa ummad yahay wixii loo dirsado aan marnaba diidin ummad yahay markii la isku diro lagu danaysaay ummad yahay dariiqay furtaba dayrka lagu gooy ummad yahay daqliga dhiibatee lagu dulowhaay ummad yahay haldoorkay dhashaba lagu hordooxay damiir xumadu waa waxaad salaad shalay u dayrteen maantana yariisow nin dila idin dul joogaah galaalow dambeeye ma arag geesi daba jooga adinkaa dayacay ee dhawacoo galma dilateeni war diiwaanka waxa idinku qoran waa damiir xumin
hadba dowlad beebeenahoo dacaro hoostaalo iyo dana digtaatooriyaa daba ordayseeni maantana dirkoori ayaa duubka loo xiray war waa kaa dariiqyada ka xiray dumarka fooshaahe waa kaa dibadbaxyaashii risaas kula dul heesaahe waa kaa geda ku duulaamayoo dhiig u daadyahay waa kaa dastuurkii qoray diidayoo nacaya dekad iyo madaar iyo kambani deeqdi laga keeno asigoon dariiqyadan burburay shilin ku deeqaynin duruus iyo tacliin seera tahay nabad warkeerdaaye daryeel caafimaad nuusan jirin deginka aan joogno oo dulqaadku nagu idil yahow nagu digaayay hana daayo noloshayna waa uga daraayayo waa dufayle aan garan xishoodiina soo barane xilka inuu ka dego iyo wuxuu doorasho u diiday dan kaleeta mahaya inuu daawo noo yahay dadka inuu gumaado rabaa duqi sidiisii dictatorna lama aaminayo dul inkaar qaba damaca iyo ujeedada haddaan yara daraaseeyey doc kastaba haddaan fiiriye diradda u saaray dabcigoo wataa waa midkaad shalay ku diideenoo odaygii daraad kama duuna waa ul iyo diir war waa dhiga dameer oo kaloo waxisma doorshaanoo reer diini waa lagu yaqaan damacan suuleynin xilka kama degaan oo kursiga waa ku diriraan dalkana uma turtaan maalintii jagada loo diido doonna waa ku cararaan markay dacar abuuraan dariiqyadii haddaad xiratay ee dabacdayee naaxday dekadii haddaad muruxsatay ee dhururuq noo diiday waxba damaciyow kula durgina dib uga soo laabo war deeqdaynu waad aruursatay ee doorasho u kaalay haddii kale dagaal noogu baaqdaalin baa tahay afartaas runtoon dulum lahayn delma uu sheegay daraasaadka taariikhiga dahma uga qaaday danti ou lahay ma u cabiray doqon imoodeene afar kalena duulkan hurdaa dayrma ugu waabay cumarow diciiftaa iyo deequ xilataaba qoor diciiftaa iyo deequ xilataaba caliyow diciiftaa iyo deequ xilataaba dareejadan dadkii lagu helayo weliba deegaankii dulmi iyo waxaa lagu hayaa duulimaad culus dariiqyadina waa laga xirtoo noloshi loo diid waxaana loogu sii daray haddana waa dilwadareed asagaana deeqee haddii daa'im laga reebo dadku adinka mooye cid kale kuma dangiigaane qosolkuba danaanow galaa dul horaa yiriye afka xaad dabool loogu xiray barasho waa deeqe ummadan dariiqay martaba lagu dilow haayo hooyadan dayacanoon lahayn madax u doodaysa dhacdaduu dambaysaa wadnuhu ila dikaamaahay maatadan la dilay meydadkan lagu dul ooyayo miyaadan dareemayn jirkuna idin dibaaxaynin adduunyada ninkii doora oo darajo weyn gaara halka uu ka duulaan tagaa laga damoodaa darbi xoogana waa inuu helayo gobol iyo deegaani nin kastaba dadkiisuu u yahay door la faansado dagaal idinma farin ee maxa hadal idin diiday waxaan kula dardaarmaa bulshadan dhabula deegaanka dulqaad inay lahaadaan wax badan uma dambeeyaane dagaal inuu bilowdou rabaa sidan dayaayaye dantuu naga lahayousan helin waan ka digayaaye dhaqaatiirtay dooxeen walunla isu dayheen ninkii dilay waxaa iiga darankii nin idilay waxaa iiga darankii u soo diraye doqonna miihi waan garan karaayo dilwadareedku dirnacaybyo waa aana raac sanada duugnaaye soo diyaar garoow waa maxkamad laguna daymaayo adigaya raggaa duufsatee wada dulaaliina rashwaduna u daa'imantahee dabaqyadan taagtay dajaal keensateena iyo abbi idin difaaceeba daldalaad ayaa idin sugee daaweyn qataaba